سوماليلان ayaa maxkamad soo taageysay gudoomiyaha dibadmeerka ah ee Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana soo oogay kiis ka dhana shakhsiga kan oo ku calaamadsan. In mas'uuliyadda uu qaaday iyo masabka uu ku bedeshay ay yihiin laba kala fog taasina ay u baahan tahay abaalmarinteeda. Warbixinteenna waxaanu daboolka kaga rogaynaa saddex qodob oo lagu eedeynayo iyo saddex marxaladood oo uu kiiskiisu mari doono. gudoomiyaha amni waayay ciidankii qaranka sistamka dawladeed ee uu ka ahaa awoodda saddexaad ayay warbixinteenu foolka ku haysaa. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland ayaana waxa uu ku soo oogay kiisku aroraya ficiladii uu sameynayay muddooyinkii ugu dambeysay, kaasi oo la filayo inuu galaafto xilka uu hayo iyo xasaanadiisaba. Saddex qodob ayaana qaranka Soomaaliland uu ku eedeynayaa Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed. koobna waxa ka ah inuu qarankii uu u dhaartay daba marteeyay xiisadda laascaanoodna hoosta ka waday isaga oo dhinaca kalena tusaya. xukuumadda Soomaaliland ee uu ka ahaa ninka saddexaad ee ugu awoodda badan inuu dejinayo xaaladda oo nabadgelyo ku soo dabaalayo. tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee shakhsi mansabkiisa oo kale hayaa uu ku kaco fal intan xaddigiisu leegyahay. waana qodobka koowaad ee uu tix raacayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwaddana isagu gacanta ku haya. lambar laba shir ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed waxaa loogu doortay. gudoomiyaha siyaasiyiinta daarood kuwaasi oo ay ugu magac dareen inuu dib soo celiyo gobollada Sool iyo Sanaag oo ay doonayeen inay maamul ka tirsan Soomaaliya u sameeyaan isaguna uu ka noqdo madaxweyne. falkan oo caddaynteeda la hayo isaga oo Soomaaliland ka mushahar qaadanaya inuu dhinaca kalena ka shaqaynayay kala furfurkeeda ayaa uu ku soo oogayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya ee dacwadda Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed ay ku soo oogayso xukuumadda Soomaaliland ayaa inuu xildhibaanada golaha wakiilada kala jajabiyey kana dhex samaystay xabaar isaga si gaara u taageerta kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah gudaha Soomaaliland ka dhex noqday mucaaradka fog. inkastoo aanay ka warqabin xildhibaanadaasi aragtidiisa hoose iyo sida uu uga soo horjeedo Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa haddana tani waxay ugu suurto gashay shakhsiga kan awoodda ay Soomaaliland siisay. waana qodob kale oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland cuskanayo. saddexda marxaladood ee ay eedaysan Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed dacwaddiisu marayso ayaa waxa ay kala yihiin. lambar koow xeer ilaalinta ayaa soo diyaarinaysa dhisaysana qodobada uu shakhsigani ku xadgudbay ee ku eedaysan yahay. marka labaadna waxa ay u gudbi doontaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo ka xayuubin doona xasaanadda maadaama oo uu eedaysan u yahay. qarankii uu u dhaartay iyo sida oo kale awooddii ay siiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. intaasi kadibna eedaysane Cabdiraxaaq Khaliif Ahmed ayaa kiiskiisu waxa uu u gudbi doonaa maxkamadda oo go'aan ka gaari doonta, iyadoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay qabashadiisa u heli doonaan awood sharciyadeed oo ay ku gutaan waajibkooda. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.